شعبك كودة قن مقالدها مقدشة قاركود ايار الجوان اكسن كموجيهي الشركة مدشة ودتشيقة قران اللغو وضو ان او كفر ما مقالدة بيدبو اي حرنتو قبل كباي حالك هاسي او اي كوة دسوغن يهين مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود رئيس الوزاريه سا حمزة عبد بره ايو مدح دا مامل قبل ديدة دلكا مركا لغاريبو مدحوينها مامل قبلات كبندلان سعيد عبد الله الدني الشركان او سيدا لا شيغي كا قيب غلكيسا او كو غان سيراي مدحويني سعيد عبد الله الدني ايا وحيابها لوغا حدلي دونو وخا اوغو هوريا اريمها دورشوينكا دالكا مصطفى محمد او كا قيب غلايي برنامج كا مدشا شعبكا او كبخا اذاعه شبل ايا رجو وناغسن كمبوجيي شركا مدشا ودا تشيغا قران اساغو حسين قودبدا كاسو بخا شركان اي نوقن دونان اكو با وخ كا قبطا ديباتوينكا كجيره دالكا een filashadeeyda horta waxa uu een guul iyo wax kubada Soomaaliyeed u dhan ah inay ka soo baxaan dowlad kubadii raxmatillaah kubada Soomaaliyeed waxa waa dad diban waaye dad daalan waaye nolol ay u baahan yihiin abniye u baahan yihiin wax walba rabaan marka waxa waaye guul iyo gobnimo ka fiireena insha Allah ta'ala adu ilaahi subhanahu wa ta'ala raali ka dhigo een shirkaanina een sida kalfadhigiisa loo fadhiyo iyo shacabka Soomaaliyeed een sida ay u socdaan een waxa ka fiireena cadaan iyo mar walba guul ina ka soo bixi doonto inillaahi kariim Sheikh Bashir oo isna ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka ayaa markii hore soo dhaweeyay shirka madasha ee ka furmay magaalada Baydhabo wuxuuna Alla ka bariyay in shirkan uu noqdo mid mira dhala shacabka Soomaaliyeedna aka saara dhibaatada ay dhex dabaalanayaan waxaan leeyahay shirka Baydhabo ee madaxda qaranku isugu tagayaan ee abniga iyo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo dhowr jeer 32 sano umadaanu dhibanay marka maadaama dhib haysto ee sano walba sano fiicnaa sano looga baxa umadiina amni la'aan ba ee way iska shaqaysaa leedahayda madaxda Soomaaliya ama heer federaal اما هير مام قوبلت الله سبحانه وتعالى بالخير روح شعبان ودمان رم الله نوان وصوها يساه وحكتين اياه والله ينكبر اياه ينسوق وليه ابشر عده او اسنع عبر فكر كيسا ايه رجوان اكسن كمو جيش شركة مدحدة دولة دا فدرالكا ايه كوا مام القوبلت ديدا وغفر ميه مقالة بيدابو انو كسو دمادو السنب دون اساقونا صوحاد القادي إن مدحوينها بودلان سعيد عبد الله الداني لوغا باهنا إن أولم من نقضو مامو القوالة ديادة كالة الدالك كجرا وحونو كباقي إن مدحدة وغسة رئيسة دالك سيدة مدحوينة حسن شيخ محمود يرئيس الوزارة حمزة عبد بره أي وحكا قبطان التوشدة مدحوينة سعيد عبد الله الداني والله يا تشركي بعدما كفر مايو إنو نبض إيه بشبش كسو دمادو أيها جنينة madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dannan inuu waanada wax ka qaato aad baa ugu fiicnaad marka dad wax way maamul goboleedada shan maamul goboleedna inuu la sinaado oo kale degbayno goon go'sad oo ka naqan ay ku wanaagsanayd marka madaxweyna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha sharaf kale dad wax way ninkaasi dad wuxuu tabanay inuu ka soo xaliyo waa laga rajaynayaa ay isla saaraha shirka madasha wada tashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Baydhabo ayaa muujinaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go'an tahay isku haynta madaxda maamul goboleedyada waxana dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani uu yahay shaqsi doonaya in uu siyaasadeeyo shirka looga hadlayo masiirka ummada Soomaaliyeed